magaalada boosaas ayaa waxaa habeenimadii xalay lagu afduubtay injineer cabdirashiid yaasiin nuur oo ka mid ah howlwadeennada shirkadda dhisaysa garoonka magaalada boosaas ee xarunta gobolka bari. injineerkan oo ah nin xigta ahaanay isku dhow yihiin madaxweynaha puntland dr siid cabdulaahi deni ayaa waxaa afduubtay ciidamada b s f na waxaana la sheegay inay geeyeen xerada b s f ee magaalada boosaas ee xarunta gobolka bari. b s f ayaa sheegtay ilaa la sii daayo wiil dhalinyara oo ka tirsan b s f olaamaha ammaanka ay muddo maalmo laga joogo ay ku xireen magaalada garowe ee caasimada puntland haddaan la sii daynin ay iyaguna ayse sii dayn doonin injineerkaasi. afduubka b s f ay xalay geysteen magaalada boosaaso ayaa dhaliyey in looga jawaabo saaka aroortii afduub kale oo lagu geysto maamulaha shirkadda amal ee magaalada qardho kaasoo hayb ahaan ay isxigaan ilmo diyaano. waxaana ragga maamulaha shirkadda amal cabdirashiid shariif afduubtay ay iyaguna xuseen haddaan la sii daynin injineerka haysato b s f ay iyaguna sii dayn doonin maamulaha shirkadda amal ee magaalada qardho. ciidamada b s f ayaa sida wararku aanu ku helayno maalmahan bakhalkhal ka waday magaalada boosaas ee xarunta gobolka bari waxaana wadooyinka qaybtooda ay u xirnaayeen ciidamadaasi oo aan la aqoon sababta dhabta ay wadooyinka u xirteen. mana aha markii ugu horreysay ay arrimahan oo kale ay sameeyaan ciidamadaasi. odayaasha iyo waxgaradka qardho ee xarunta gobolka karkaar ayaa ku guulaystay inay dib xorriyadiisa ugu soo celiyaan maamulaha shirkadda amal qardho oo saaka kooxad dableeye ku afduubteen magaaladaasi xilli uu ku sugnaa xafiiskiisa. waxaana odayaasha dhaqanka iminka ay ku sii jeedaan magaalada boosaas ee xarunta gobolka bari oo ay ku taalo xarunta ciidamada b s f oo habeenimadii xalay injineer cabdirashiid magaaladaasi boosaas ku afduubtay. waxaana odayaashu ay halkaasi ugu ambabaxeen inay xorriyadiisa dib ugu soo ceshaan weli wax wara. laamaha ammaanka iyo dhanka dowladda kama soo bixin oo ku saabsan afduubyada kala gedisan ee qardho iyo boosaaso habeenimadii xalay iyo saaka ka kala dhacay, balse odayaasha dhaqanku iskood isugu xilqaamay ayaa iyagu ku guulaystay inay xorriyadiisa dib ugu soo ceshaan shaqsigii lagu afduubtay magaalada qardho iyagoo kii kalena ah iminka ku howlan. maxamed saciid yuusuf, Sab TV, magaalada Garowe. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. maxmed waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. waa guji, waa isha bilikteeda. intuu soo gudnaanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. haddaba maxmed, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.